ugaas cabdirasaq koosaar oo ka mid a ugaasida reer somalilan ayaa si weyn u taageeray hambalyana u diray madaxweyne muuse bihi cabdi, taasoo uu ku taageeray wareegtadii uu dhowaan soo saaray ee uu ku sheegeen qaar ka mid ah hantida dowladda dib loogu soo celiyey gacanta dowladda, hantidaasoo ay ka mid ahaayeen barxadda weyn ee dekedda berbera, amniga, iyo sidoo kale baarkinada kala duwan ee igaal international airport. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. madaxweynaha qaranku waa wuxuu ilaahay meesha u keenay wey tallaabada u qaaday. daldhan baa la wareejiyey 7 sannadood uu haystay axmed maxamed maxamuud siraanya dowladdii hore, xukumaddii hore, wixii qarankani ku shaqaynayay gebigiisi baa la wareejiyey. sharikadaha lagu wareejiyey weliba ay shurka leeyihiin xukumaddii hore. wasiiradaa ku jira, sharkad walba wasiir baa daba taagan oo ku jira. ka madaxweynaha qaranku aad baan ugu ammaananaa waxqabadka wanaagsan u qabtana aad iyo aad ba ugu mahadsan yahay maalmaha madaxweynaha qaranku timid suga. madaxweyne, tallaabadaad qaaday aad baad ugu mahadsantahay. dee tii ugu horreysuun maahe, waa bilowgii dhammaystirkeedana waxaan la kulanay allah raxmaanka kuu fudaynaya. qarankan jamhuuriyadda soomaalilan ilaahay daadu kugu ogyahay wixii aad ugu dhaaratay sinaan iyo cadaaladii madaxweyne aad ku dhaaratay ayay horseed ka tahay, hor bay ka tahay. bal constitutionkii xukuumadda ku shaqaynaysay amba dowladii lahayd ilaa waxaa la wareejiyey oo lagu wareejiyey sharkado juwanka yaree cashuurta lagu qaadayay. wariskada hadda wixii weynaayo dhan way soo dhammaadeen, juwanka yaree baa shirkad lagu wareejiyey. war qaranku muxuu ku shaqaynayaa? asnaantii dowladnimo maxay noqonaysaa? waa meelaan waxba. horta allah raxmaanka inaga soo gaaray baan mahad u sugnaa, un ilaahay ugu mahadnayna nagu leenahay alxamdulilaahi xamdan xamdan kasiiran tayiban mubaaraka. oo inaanu ilaahay ugu mahadnaqnaa waajib bay nagu tahay. horta haamiisha shidaalkeed soo wareejisay iyo checkpointkii controlka ahaa ee airportku lahaa, haddii maanta wax ka dhici lahaayeen xukuumaddu ma loo yeersan lahaa? amniga dee qarankaa ku shaqala, xukuumaddaad hogaaminaysaa ku shaqala madaxa. hadday tahay iminka macbacaddii qaranka jamhuuriyadda soomaalilan qaranku lahaa, waxay qabata way garan lahaa. hal iyo waxaa shirkadaa lagu wareejiyay madbacadda qaranka ku shaqeeya, in madbacadda qaranka ay qabato weyn. hadday buug tahay, hadday liisan tahay, hadday tahay juwankii cashuurta, hadday wax walba haddayta. marka waxaanu leenahay ilaahay garabkaaga ha galo, ilaahayna ha kuu sikro madaxweyne, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaa. mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay shacbiga jamhuuriyadda soomaalilan war hantidii la boobay qarankana lahaa, horseedkeedii wakaa madaxweynuhu bilaabay, aynu garab istaagno, hala garab istaago, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday tahay shacbiga jamhuuriyadda soomaalilanba, waxaanu leenahay in la garab istaago madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo lala shaqeeyo, oo lagula shaqeeyo waxqabadka guusha addi. hadday heemo tahay, hadday tahay ilaa dhiib iyo washa dekedda berbera madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan waxaa leeyahay sheer baa lagu galay wax walba dhihi. bal xukuumad dhan oo qarankan u dhaaratay oo sidii lagu dhaariyey sideedii loo dhaariyey ayaa maanta wax alle iyo waxay taariikhoy dalka ku leedahay ayna jirin. ilaahayna adiga waxaana kuu baryna adiga madaxweynuhu, kii taarikh xumo dalka kaga taga ilaahay kagama dhiga, kii taarikh dalka ku yeesha ilaahay kaga dhiga. wallaahi way wanaagsantihi, laakiin maanta dee saacaddeedii maaha. intaaba way fadhiyeen meesha, way shaqaynayeen, wixii ay ilaahay ugu dhaarteen bay horta ay nusqaan badan kaga timid. iyaga qaranka way u dhaarteen, maanta waxay inay bilaaban maayeen, markii hore bilaaban bay. wa khadar ismaaciil maxamed, khadar dhanbaar, muqbahya calamiga badaas 4 TV, magaalada Hargeysa.